waad mahadsan tihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii 3-aad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya saaki. Waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ugu duugay uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegista batroolka soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama gol laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya bishii May 29-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharcigaas wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida uraasiya badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qalinka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay oo laga soo bilaabay sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabay waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay, waxaan taaganahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo igmaday ay bilaaban doonaan insha allah.